fursadaha muhiimka ah ee jira dalka inay yihiin kuwa aad u waaweyn gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay ku dhiirigelinaysaa maalgashadayaasha caalamiga ah maalgashiga warshadaha iyo wax soo saarka dalka maadaama aan la wada soconno soo dejinta iyo dhoofinta dalka aysan isku dheelitirnayn wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso maalgashadayaasha caalamiga ah iyo qurbajoogta soomaaliyeed sidii ay u heli lahaayeen xog dhammaystiran oo ku aadan warshadaha muhiim ku ah dalka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay diyaarinaysaa xeerka iskaashiga dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay public and private and partnership oo BBB ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay soo bandhigi doontaa fursadaha ku aadan warshadaha dalka si maalgashadayaasha caalamiga ah iyo qurbajoogta soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan mudan yar iyo marwooyin sida aan la socono dowladda waxay juhdi badan ku bixisay dib u habaynta dhaqaalaha dalka waxaan aaminsannahay intii uu socday shirkan hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha dalka inaad hesheen qiimaha iyo fursadaha ka bannaan qaybaha kala duwan ee waaxyaha ganacsiga dalka sida wax soo saarka tamarta tiknoolojiyada maaliyadda kalluumaysiga xoolaha adeegyada gaadiidka kaabayaasha dhaqaalaha iyo khayraadka dabiiciga ah ugu dambayn waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo maalgashadayaasha ka soo qaybgalay munaasabadan taariikhiga ah sharaf weyn bay ii ahayd inaan idinla socodsiiyo dadaalada wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay ku horumarinayso saaxada ganacsiga dalka iyo dhiirigelinta maalgashiga caalamiga ah ka wasaarad ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo dhoweyno oo aan la shaqayno dhammaan maalgashadayaasha caalamiga ah si aan u abuurno koboc dhaqaale oo barwaaqo oo aan wada gaarno waxaan mar labaad u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta iyo maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha gaar ahaan xafiiska maalgelinta ee soo agaasimay shirkan dhammaantiin waa mahadsan tihiin intii aad dhegaysanayseen markii aan soo galay anigoon si fiican u diyaargaroobin ayaa ninka wuxuu ugu kadiyey mikrofoonka marka waa mahadsan tihiin dhammaantiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad aad dalkeennii aad ku soo dhiirateen oo aad timaadeen oo aad diyaar u tihiin inaad maalgashataan soomaaliya maanta waxay diyaar u tahay in la maalgashado annagana waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno waad mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu